calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne qorqor oo diiday tanaasul loo sameeyay Puntland iyo Jubaland saraakiil ku dhaw madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa sheegay inuu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland kaas oo ku aadan doorashada Soomaaliya ila wareedyo ayaa sheegaya in wada hadal qadka telefoonka ahi oo ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubaland looga ogolaaday labadaasi maamul in wax laga bedelo qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya maamulka galmudug ayaa la sheegay in dhankooda diideen iyagoo sabab kaga dhigay in aysan macquul ahayn in markasta sida ay rabaan loo yeelo Axmed Madobe iyo Saciid Dani taasina aysan macquul ahayn taa beddelkeeda qorqor oo ku dhow fila Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la isugu yimaado marka hore si dhammaan looga wada hadlo arrimaha taagan balse aysan xal ahayn in dhinacyo gaar ahi mar kasta la qanciyo qorqor ayaa markii uu ka dhinac hadlayay ra'iisul wasaare Roble oo ku dhawaaqay doorashada aan loo dhameyn wuxuu weeraray Axmed Madobe iyo Saciid Dani isagoo sheegay inuu ka heli waayay jawaab uu ka sugayay labadaasi maamul wakiilka qaramada midoobay oo ka duulaya tabashada galmudug ayaa axaddii u safray dhuusamo reeb waxaana la sheegay inuu arrimo ku saabsan murankaasi kala hadlay qorqor inkastoo maalmahaani laga dareemayo siyaasadda Soomaaliya xoogaa isu soo dhawaansho ahi ayaa haddana la soo warinayaa in dhinacyadu sii kala tagayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid ahay qodobadii la isku haystay loona yeelay sidii ay rabeen Jubaland iyo Puntland si kastaba haatee qorqor ayaa iminka furka tuurtay islamarkaasina sheegay Puntland iyo Jubaland miyaa wax kasta loo sameynayaa tanaasul ahi taasi yeeli maayo ayuu yidhi qorqor khilaaf cusub ayaana halkaasi laga dareemayaa dhinaca kale dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkii beled xaawo oo la keenay magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho keentay dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay degmada beled xaawo ee gobolka Gedo kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale ku dhawaad 20 qof oo isugu jiro askar iyo dad shacab ah ayaa la dhigay isbitaalka Madiina kuwaasi oo diyaarad looga soo qaaday magaalada beled xaawo dadka dhaawacyada ee la keenay ayaa waxaa soo gaartay waxyeelo xoogan iyaga oo qaba dhaawacyo halis ah sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dhaqaatiirta isbitaalka ayaa haatan la tacaalaya daaweynta bukaanadaasi oo qaarkood ay ku sugan yihiin xaalad miir dabool ahi sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ay waxyeeladu soo gaartay ayaa iyagana la dhigay isbitaalka ciidanka xoogga ee magaalada Muqdisho si kastaba xaaladda beled xaawo ayaa degan iyada oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaaladaasi waxaana laga yaabaa markasta in halkaasi dagaal ay ka dhacaan maadaama maanta ilaa xalay dad shacab halkaasi ay ka qaxayeen dhinaca kale siyaasi musharax Taabid Cabdi oo farin culus u diray dowladda iyo Jubaland duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay degmada beled xaawo ee gobolka Gedo kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa wasiir Janan Taabid Cabdi ayaa marka hore cambaareeyay dagaalkaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kale wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu kor dagaalamo dad shacab ahi oo aan waxba galabsan lana barakicyo ayuu yiri gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii hore ee Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe iyo Jubaland inay u turaan shacabka islamarkaasina aysan uga sii darin xaaladda Gedo waxaan aad u cambaareynayaa dagaalka beled xaawo waxaana ku baaqayaa in shacabka loo turo dhib kalena uma uusan harin dhanka kale waa in dowladda Jubaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay xaaladda cakiran uga sii darin waxyaabaha laysku maan dhaafsan yahayna miiska wadahadalka lagu maareeyo oo dagaal marnaba uunan xal ahayn wadahadal waa lama huraan ayuu yiri siyaasiga caanka ah ee Taabid Cabdi hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo maanta xaaladda beled xaawo ay degan tahay kadib dagaaladii qaatay saacado badan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka ku madax adeegaysa in halkaasi ay sii haysato islamarkaasina ay ciidamada Jubaland ama wasiir Janan ay gebi ahaanba soo ciribtirto ciidamada Jubaland gaar ahaan kuwa wasiir Janan ayaa aad ayagana u hubaysan waxayna dabada la galeen xadka dalkaasi Kenya si kastaba ha ahaatee shacabka halkaasi ayaa aad u dhibaataysan maadaama korkooda lagu dal dagaalamayo islamarkaasina ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi buux dhaafiyeen fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية مدحوين اللفتة قرين أو فشلي قرشي دولة فدرالك الصومالية إيه دور الشدة هل إن عهس لمركاسين سوين أود برجيبية مدحوين فرماجي فهد ياسين وحاولي تاغن اسم رواغ دور الشدة صوصع طيلا وكوني كوي لواتنك وحان فشل وجهة يا قرشي دولة فدرالك إيه أها إن دور الشدة خلق سرك باللاو دا سد حد مامول قبلت إيه تاغير سن اسم لمركاسين وغه الرئيسو كوفر قلبيت سيداي اوغاتي علان سيدا ميديا قرشاها اي دولادا كو بلا بيسا دورا شادا ايا شاقين وايي كدب اسبدلكو يميد مامولكا كوفر قلبيد او كوهر ماري لها كاسي او اي كو حيجي لهيد مامولكا قلمودكي هيرشويلي او فيلا صوماليا كولا صعودا قرشاهان هالكا دناعهي فاشيلكا كو يميد قرشاها فرماجي اي دورا شادا ايا وحالو آنين ايا عاقو جيدكا كي يميد مدحوينا كوفر قلبيد عبد عسيس لفتا قرين كاسي او قرشاها او اها انو بلاب دورا شدا سيدك دقاهي لفتا قرين ايا ديدي انو دورا شدا كوهر مرو إساقو او كعبسي خوا ان هدي سيداسي او سميو او اي كو حيكسان وايان قلمودغي هير شبالي او عيب لكل ميكارو ما داما اي ادك تاهي ان لبداسي مامول او اي كو حوغن يهين هاويها او اي دورا شدا كدعدو اسلامار كاسيني وحا او ديدي ان ارنتاسي عيب كليغي سيكون نغطو عاق جيد حوغن ايونو بلاوي مدحدة دولت قبلية ديدا اي تاغير سان قرشاها دولت دا ايا وحا سيدو كلا وجه هيان عداديس اوغو يميد باش عالمكا كاسي او كو ادن دورا شدا او مورنكا كتاغن يهي اي كو تاغير سان يهين مدحدة دولة فدرالك صوماليا سفيرك مريكنك صوماليا دونال ياماموتو ايا اوغو باقي سياسين تا صومالي دا اني ودجر اوغو هشيان دو رشاد صو صعوتو اي ولي موران كحوغان اوكا تاغن يهي ياماموتو ايا اوغو ديجي سياسين تا صومالي دا حنان دو رشوين او اسقرب صعودا اما دو رشوين هال لنا عهي سفيرك ايا سيدو كلا كد ديجي غعان كهدر هال كاسي كدع دا لنا عكلا جيميسي سوام او كهد ليجي دو سمريب كد دي مركي اولا كل ما يخور قور ايا يري وحا مركلا كو علين ايا aragtida saaxiibada caalamka ee ah in heshiis iyo wada shaqeyn lagu hormarinayo waxa uu wanaagsan dalka Soomaaliya ay tahay waxa iminka looga baahan yahay Soomaalida si loo xaqiijiyo Soomaaliya ay ku sii taagnaato wadada nabadda iyo xasiloonida waxaan ku boorinayaa dhammaan hoggaamiyasha Soomaalida inay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadlayaan si doorashooyinka qaranka loo qabto iyada oo heshiis lagu wada yahay salna looga dhigo heshiiskii 17 September isla markaasina ay xoojiyaan daahfurnaan cadaalad iyo wada dhamaansho ayuu yiri Mr. James Swam si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa gabi ahaanba fashiliyay qorshihii madaxweyne farmaajo Fahd Yasiin dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya war cusub ka soo saartay dagaalkii balad xawo dowladda Soomaaliya waxay cadeynaysaa in maleeshiyo ay soo hubaysay dowladda Kenya ay weerar qaawan ku soo qaadeen degmada balad xawo ee gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee waxaa si geesinimo iyo wadaninimo ku jirta weerarkaasi uga hortagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaana halkaasi ku beenoobay gardaradii iyo damacii qaawanaa ee dowladda Kenya ay ku doonaysay inay si aan toos ahayn u maamusho qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa lagu yiri waraaqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa isku daygani fashilmay oo ay dabada ka wada soona qorsheysay dowladda Kenya isku dayada noocan oo kala ahi waxay ka soo horjeedaan nabadda ku wada noolaanshaha wadamada deriska ahi iyo sharciga adduunka labadaba waxay sidoo kale dhaawacayaan xornimada midnimada iyo qarannimada dib baan idinkala soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhinaca kale musharax daahir geele marnaba ma mudnayn in libin laga dhexraa iyo wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ahay inay isdilaan musharax madaxweyne daahir geelle ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay degmada balad xawe ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in nasiib darro tahay in dhiigga wiilasha Soomaaliyeed laga dhexraadiyo fursad waxa uu ugu baaqay shacabka degmada balad xawe in ay ilaashadaan ammaankooda ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni kara in ay barakacaan marnaba ma mudnayn in libin laga dhexraadiyo wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ahay inay isdilaan ee hebel ayaa qabsaday iyo hebel ayaa laga qabsaday la yiraa ayuu yiri Daahir Maxamuud Geelle waxa uu tilmaamay in degmada ay mudneyd in uu booqasho ku tago madaxweyne farmaajo isla markaasina halkaasi gogol nabadeed uu ka fidiyo shan caruur ahi ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen hal goob kadib markii uu hoobiyo ku dhacay gurigooda waxaana hoobiyaha ka badbaaday aabahood oo lagu magacaabo Cabdiweli dhinaca kale hoobiyo ku dhacay guri ku yaala degmada balad xawa ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen aaba Cabdi Afdheere Kidirow iyo saddex caruur ahay oo uu dhalay sidoo kale dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ahay taliya ku xigeenkii booliska balad xawo iyo laba ilaaladiisa ahi
أعلن سيدة ميديا أوي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب صار قناة كينا هدي أدنوكو عصبتهاي مع السند.